halka soo istaago magaalada Berbera ee barnaamijkan qiimaha badan ee TEDxna ka qayb galo. Maanta waxaan ka hadlayaa sawirku qiimaha uu leeyahay in wax la sawiro, qiimaha ay leedahay baan doonayaa inaan kaga warramo. Marka maxaa uga baahan tahay sida wax loo sawiro inaad barato? Maxay qiimo noloshaada u lahaan kartaa inaad wax sawirtid? Waxaa laga yaabaa dadka inta badan yaraantooda inay wax sawiri jireen, laakiin markay weynaadeen ay iska daayeen. Inta aanan u gudbin sababta aad u sawiri lahayd wax, waxaan horta ka sheekeynayaa background-kayga iyo noloshayda ayaan kaga yara waramayaa. Marka koowaad, magacaygu waa Najma Axmed Xaashi, ama Nujuum Art haddii aad hore u maqasheen. Run ahaantii anigu waxaan ahay farshaxan ama artist gacanta wax ku sawira, waana professionkayga oo inta badan waan ku shaqeeyaa xitaa. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku soo koray magaalada Muqdisho ilaa iskuulkii secondary kaga soo baxay. Dagaalo iyo rafaad badan oon ku soo kornay sida sawirka gacmeedka aad ka arkaysaan. Kadib noloshay way isbedeshay. Iskuulkii, malcaamadii, sawiradaa waa sawiro aan gacanta ku sawiray weeyaan. Oon kaga warramaya noloshaydii iyo heerkii ay soo martay. Marka yaraateydii, kadib dagaaladii, rafaadkii, kadib waxaa bilaabatay waxbarashadii. Marka may jirin iskuullo dhisan oo kuraasidii leh oo qurux badan may jirin. Marka waxaa lagu dhigan jiray looxaanta iyo wixii la helo. Kaasi waa inanta xaggaa hore fadhiso oo anigoo iskuulkii dhiganaya. Marka la yara waddanka yara la naaday, nabadgelyadii soo yaro korodhay. Marka farshaxanku run ahaanti wuxuu ahaa qayb noloshayda ka mid a ilaa yaraantii, ilaa iskuulka dhiganayay. Xilligii ugu horreysay aad dareemay inaan waxaan ku dhex jiro oo aan ku wanaagsanahay waxay ahayd anigoo 7 jira. Runtii aad u yar, ari sekondariga intaanan gaarin, dugsiga hoose aanan gaarin, malcaamadan dhiganayay. Dagaalo iyo rafaad badan oo dalka ka jiray daraaddeed waxaan jeclaysan jiray meel walbo inaan maaragtay ku sawiro, ama iskuulka waraaqadaha, bugaagta iskuulka, ama dhulka, ama meel walbo fursad u helay inaan ku sawiro ayaan jeclaa. Si dhibaatada waddanka ka jirta aan nafsadayda u ilowsiiyo. Waan garanaysaa xaalada rafaad iyo dhib badan marka lagu jiro qofka ilmaha yar, saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaan arki jiray oo kale aabahay oo runtii sawiraya oo waxaan sameynaya, marka waan ka bartay. Marka rafaad badan iyo dhibaato badan iyo caqabado badan oo fara badan dabadeed, imika 2018-kii waxaan marayaa heer aan run ahaantii maasha allah meel fiican ka gaaray. Bandhigii aan sameeyey adduunkana aan u soo bandhigay waxaanan hayo dadkana run ahaantii aad ula dhaceen, dad fara badan oo iga baahday caawinaadna aan ka caawiyey. Marka run ahaantii waxaa ii sheegayaa inuu yahay shaqo aad u qurux badan oo qof walibana uu heer ka gaari karo, ama inaan ha ahaato ama inaan ha ahaado. Marka waxaan ka hadlayaa maanta waxaan ka hadlayaa sababta ay u wanaagsan tahay qofku inuu wax sawiro. Maxaa kugu dhalin kara inaad wax sawirtid? Maxaas uga baahan tahay inaad wax sawirtid? Kuwaasi waa waxa weeyaan xafladii aan ka qayb galay farshaxanka weeyaan. Kasii gudub, sawirada waxa weeyaan bandhig aan ku qabtay magaalada Hargeysa, xarunta dhaqanka Hargeysa Cultural Center. Markii ugu horreysay ee bandhig aan u soo bandhigo dadka waxyaabaha aan sawiro. Kasii gudub, sawirada aan sawiro waxaa ka mid ah sawiro fara badan oo meesha ku jira oo aan gacanta ku sawiray. Kasii gudub, socod. Bandhigii weeyaan weli waa sawiradii bandhigga weeyaan. Sawirada waxaa weeyaan sawiro lagu soo bandhigay magazine ama journal lagu soo bandhigay oo ay ku jirto sheekooyin, sheekooyinkaasoo la raaciyay sawiro aan gacanta ku sawiray. Kuwaasi waxa weeyaan ardaydeedii, qolaa ardaya oo aan bilaabay inaan si mutadawacnima u baro farshaxanka. Run ahaantii way fiican tahay waxaad taqaanid inaad dadka kale aad uga faa'iidayso oo u gudbiso, intaasoo yacni wax u faa'iidaysaa mustaqbalka. Marka qaar ka mid a sawirada aan sawiro ayaan idinla wadaagaya insha allah. Sawirka waa sawir aan gacanta ku sawiray, waana kolley malayn kartaan jawiga uu ka sheekeynayo. Kasii soco. Raantii maaha sawir aan soo qaatay, waa sawir aniga gacanteeda ku sameeyey weeyaan. Inta sawir idin muuqda,
marka waxyaabo badan run ahaanta iga caawiyay farshaxanka waxyaabaha iga caawiyay waxa kamida in nolosheyda lafteedan horumar badan ku sameeyay in dad badan oo far badan oo asxaaba oo wanaagsan oo wax igu soo kordhiyaan aan ku yeeshay inaan dunida kala la qaybsaday dareenkayga iyo waxa aan doonayay inaan u soo gudbiyo sawirka waa gaari ilaahay u naxariisto siisa sawirro qaar baa jira aan kaga hadlayo xaaladda markaa taagan waxaa ka mid a sawirkaas waxay ahayd berigii uu ninka labada dumare wada guursanayay hasha lug waxaan ugu daayay balaa ku yara taagnaada ka siisaa sawirkaa wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyin badan oo hablaha qaar lagu hayo gaar ahaan dumarka miyiga ku nool oo loo diidan yahay inay hadlaan inay talada wax ka qayb qaataan inay reerka wax ku soo kordhiyaan inay wax bartaan marka caqabadaha dumarka haysta ayaa sawirka kaga hadlayay ka siisaa sawirka idiin muuqdo waxaan kaga hadlayaa hablaha iyo midabka ay bedelayaan midabkoodii ilaahay u dhaliyay ay ka guurayaan marka waxa weeyaan inan diirkeedii iska qaadaysa weeyaan marka waxaan kaga hadlayay wacyiga taagan baan kaga hadlayay waxaan dhiirigelinayaa hablaha inay iska daayaan midabkooda bedelaan siisaa sawirkaas waxa weeyaan beri uu soo baxay nin wadaada oo dadka biyo ku shubay ka siisaa run ahaantii dhibaatooyinka aan dadka ka wacyigeliyay way farabadan yihiin waayo waxaa la yidhaha halabuurka qaabab kala duwan buu wax u wacyigeliyaa kan gabayga sheegayaa gabayga ku hadlayaa qaab gaara ayuu u adeegsadaa in dadka wax ka wacyigeliyo aniga laakiin wacyigelintayda waxa weeya inaan gacantayda usoo mariyo dadka sawirkaas wuxuu ka tarjumayaa dhibaatada ay social media dhalinyarta ku hayso facebooka oo kale yacni waxaan leeyahay saacadda uu cunaya waxa weeyaan facebook wuxuu cunayaa waqtigaaga weeyaan si gudub marka waxyaabahaas oo dhan markaad aragteen ma jeclaysan lahaydeen inaad wax sawirtaan imise qof baa jeclaysan lahaa inuu wax sawiro gacanta taaga imisaa ku wanaagsan inay wax sawirto ma qof keliya that's so bad waan ogahay bulshadeenu kuma wanaagsana farshaxanka ama sawir gacmeedka waxyaaba badan bay ka aaminsan yihiin qaar baa ka aaminsan inuu khalad yahay qaar baa ka aaminsan inuu dhibaato yahay marka soo celi qaar waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay wax aan la samayn karin ama wax aan macno weyn ku fadhiyin marka dadku way kala duwan yihiin marka dad baa jira ku wanaagsan laakiin haddana aanan awood u lahayn inay yacni ay sii wataan oo ay meel ka gaadhaan haddaba todoba qodob ayaan doonayaa inaan kala hadlo todobada qodob waxay sheegayaan sababta u wanaagsan tahay inaad ku wanaagsanaato farshaxanka intaanan u gudbin waxaan ku leeyahay calaashaan waxaan soo qaatay tusaalaha yar oo ah everything you can imagine is real wax walba oo aad sawiran kartaa waa wax jira ma marka qaar waxaa laga yaabaa inaad sawirto meel qurux badan oo aad u qurux badan oo indhaha yacni niyaddaada aad ka sawiratay sawirka markaad taqaan wuxuu kuu suurtagelinayaa waxaa quruxda badan inaad gacantaada ku sawirta kadibna aad dadka la wadaagto dadkana ay kula arkaan muuqaalada quruxda badan number one ku noqo point koowaad marka todobada qodob waxa weeyaan farshaxanku wuxuu kaa caawinayaa ama sawir gacmeedku wuxuu kaa caawinayaa fikrad niyaddaada ku jirtay hoosdeg fikrad niyaddaada ku jirtay inaad dadka la wadaagto oo aad sawir u beddesho waxaa laga yaabaa inaad wax ku fikirtay oo doonaysa inaad nashqad samayso hoosdeg waxaa laga yaabaa inaad doonaysa inaad naqshad samayso aanad sawiri karayn dhibka ugu tahay naqshadda inaad qofki kale la wadaagto haddii aad farshaxanku wanaagsan tahay naqshaddii waad samaynaysaa weliba si qurux badan ayaad usoo bandhigaysaa oo yacni wixii niyaddaada ku jiray ayaad si qurux badan usoo bandhigaysaa waxyaabaha kaleoo kaa caawinaya waxa weeyaan inaad dadka kale ku badbaadiso iminka waad aragteen traffic oo kale traffic oo kale waad aragteen calaamadaha safety-ga badanaa waxaa lagu sawiraa sawir si dadka kale looga badbaadiyo waayo calaamadaha safety-ga uma baahna in language lagu qoro waayo qof waliba oo luqad kasta ku hadlaya wuxuu awood u leeyahay inuu fahmo sawirka marka xitaa waxaa dhici karta inaad la wadaagto dadka kale waxaa laga yaabaa inaad doonaysa inaad la hadasho qof aanad isluqad garanayn sidee baad markaa la hadli kartaa qofka aanad isluqad garanayn dee waa inaad sawir u samaysaa kadibna aad ku tiraahdaa waxaan baan doonayaa ii tilmaan marka waxyaaba badan buu kaa caawinay waxyaabaha kaleoo kaa caawinaya waxaa ka mid a inay maskaxdaada furfuranto oo aad noqoto qof hal abuur leh oo waxyaabo cusub soo saari kara
marka waxaad leeyahay farshaxanka hala barto hal wadaalo artka waliba waxa doonta haato laakiin insha Allah ku dadaal baan oran lahaa ma sidii